xilli weli dunida islaamka laga dareemayo dabaaldega munaasabada ciidul adxa ayaa waxaa magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ay maanta ahayd mid si weyn looga dareemayo dabaaldegaasi iyadoona ay isugu soo baxeen kumanaan muslimiina wadooyinka iyo masaajidada waaweyn ee magaalada gaalkacyo kuwaasi oo ku damaashaadaya farxadda ciidul adxa waxaana goobaha maanta bulshadu isugu soo baxeen ay ahaayeen kuwa amnigooda ay si weyn u adkeynayeen ciidamada booliiska degmada gaalkacyo qaar ka mid ah culimada gobolka mudug ayaa iyagu bulshada ku boorinaya inay ka shaqeeyaan amniga nabadgelyada la dagaalanka maandooriyaha iyo argagixisada guddoomiyaha golaha sare ee culimada galmudug sheekh muxyiddiin yuusuf barre ayaana ugu horreyn ka hadlay doorka culimmadu ay ku leeyihiin baraarujinta bulshada iyo ka maamulahaan waxa looga baahan yahay ee ku aadan in lagu ceybtiro maandooriyaha iyo sidoo kale u gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen. dhibaatada noogu weyn waxa weeye qatlu nafsi latii xarama allaahu ilaa bilxaq, naftii ilaahay dilkeeda xarimay baa la dilaya. asbaabta lagu dilayana waxaa kow ka ah waxa baasha khamrada la yidhaahdo, in badan baa culimmadu ka hadleen. alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, waajib ka mida waajibaadka kifaa'iga ah ee fardu kifaayada weyn. culimmadu meel walbay la taagan yihiin, masjid iyo mawdacyo kale iyo madaaris iyo goob walba oo laysugu yimaaday la taagan yihiin culimmadu. waxa dhiman maxay tahay munkarkii haddii culimmadii qaylo dhaaminayaan oo sheegayaan maxaa jira? waxaa dhiman fulintii baa dhiman. yaa iska lahaa fulinta? ma shacabkaa iskale fulinta mise dowladdaa iskale? dowladdaa iskale. dowladda fulinteedii baa dhiman inay khamriga gacanta ku qabtaan. dadka keenaa la yaqaanaa, xarumaha la dhigaa la yaqaanaa, irdaha iyo wadooyinka uu ka yimaada la yaqaanaa. iska dhaaf dowladda iyo ciidamada iyo amniga ee shacabkaa yaqaanaa. in la qaban waayaa suurtagal ma tahay? ma suurtagal ah. wadooyinkaa laga xiri karaa, irdaha loo istaagi karaa, xarumaha uu yaalla maxaan kuraa la qaban karaa. dadka gada oo la yaqaan baa gacanta lagu dhihin karaa, amaalkoodana la marin karaa. dilka maanta dhacaya waxa ugu weyn umulkhabaa'ifka ee khamrada ayaa sabab u ah. meel suuqa ariga meeshiisa oo hadda rag culimmada oo akhyaara oo wanaagsani masjid ay ka dhiseen, xarun weeye bahashaas bay xarun u tahay, nin walbaana waa ogya. waxaan codsanayaa meeshaas ciidan in la geeyo, hadday joogaan dadkii maamulka iyo amniga mas-uulka ka ahaa suuqa ariga, meel isku wareega oo labada giddi u dhaxaysa. waxaan codsanayaa labada maamul meeshaas ciidan waxaa ka hortaga in la keeno oo dhibaatada meeshaa jidha laga qabto. dowladda dadka ah ee dadkan mas-uulka ka ah, maanta dhibaataa jirta, abaar baa jirta, magaaladu waaba nafis bayba leedahay, ascaartu ha kacdo qaali ha noqoto, laakiin dadka magaaladu waxoogaa qabow ahoo nasiinaa bay haystaan. dhibaatadu meeshay ka jidha waa xaggee? baadiyaha dhibaato culus baa ka jidha. ku-xigeenka duqa degmada gaalkacyo galmudug injineer maxamed cabdi cilmi ayaa isna ku booriyay waalidiintu inay caruurtooda ka war hayaan iyagoo ka feejignaanaya khataraha maandooriyaha iyo argagixisada. waxaan dardaaran yar rabaa inaan siiyo waalidiinta. waalidiinta waxaan leeyahay ubadka ha laga fikiro. waxaa ku soo batay waxyaabahan maanka dooriya iyo xaaladaha kale dadkan sharwadayaasha ay uga faa'iidaystaan. hadal badan ma jiro oo hadal hadda badan oo maanta maamul meesha ka jeedimahayo, laakiinse waxaan ka dardaarmaynaa in ubadka laga fikiro oo aan maandooriyahana lagala diriro, sidoo kaleetana aysan sharwadayaashu ka faa'iidaysan. maanta ay si weyn ugu damaashaadaysaa munaasabadda ciidul adxa taasoo ay kala qayb qaadanayaan dunida islaamka. cabdirasaaq maxamed axmed, warbaahinta qaranka soomaaliya, gaalkacyo.